ruuxa fadhiistay 68 xilli gaara fadhiistay oo kasoo horjeeda magacaabistaas wasiirada ka qoomiyad ahaan digli mirifle sideedaba awood qaybsi ahaa dowladdan 4.5 lagu gelsanayay awood qaybsigii annaga aan u heli jiray dowladihii ka horeeyay kumeel gaarka ah dowladihii federaalka hadda dhamaadayba aan xataa kula ballanay farmaajo inuusan lama taabtaan ay tahay annaga waxa waaye sideedaba waxa waaye wasiirka maaliyadda annagaa iska lahayn sanadkan xataa ra-iisul wasaare ku-xigeenka annagaa iska lahayn shuruudo aan la galnaya jirtay ballantii noogu baxay sidaasoo kale ra-iisul wasaarahana albaabku dadka xirteeba shaqsiyaad asaga ay isu dhow yihiin ama hay-ada iskala soo shaqayn jireen ama ay xiriir ama qaraabo ay yihiin ayuu magacaabay annaga qaqoomiyad ahaan waxaan lahayn wasaaraddaas maaliyadda waxay ahayd weligeediba xataa xilligii oo dowladdii soomaaliya ugu horreysay xataa wasaaradda maaliyadda waa lahayn waxaa lagu kabayay sideedaba guddoomiyaha baarlamaanka waa sharci u yaalay ahayd wasaaraddii annaga aan lahayn iyo wasiirada hadda uu asaga magacaabay oo wasiire aan taya lahayn sidaas daraaddeed ayaa waxaan dhahnay ada nimankan ballantii ay nala galeen oo daraad qodobo 11 qodob aan u geynay awood qaybsiga sideenaba annaga dowladdii hadda kasoo tegaysa xataa safiiro badan laba safiir aan ku lahayn laba agaasim aan ku lahayn si annaga aan ugu baahno taas ayaan heshiis la galnay inaan lama taabtaan ay tahay wasaaradda maaliyadda ra-iisul wasaare ku-xigeen aan leenahay wasiiro tayalena saan u qaadan jirnay aan u qaadano hadda qaarkood qoomiyadaha kale 6 wasiira la siiyey annagoo ah qoomiyadda ugu tiro badanna waxaana siiyey 5 wasiir oo tayadooda ay aada u hayseyso markaan arrintaasaan kasoo horjeednaa kulley waxaan sugaynaa maalinta ansixinta baarlamaankaan ku sugaynaa waa qalad laga galay qoomiyaddan waa gartay laakiin hadda wasiiro deegaanada koonfur galbeed kasoo jeeda way ku jiraan sida gaashaandhig oo kale marka maaliyadda ma dastuurkay ku taallaa in qoomiyaddan koonfur galbeed ay qaataan adiga waxaa jiro meeshan soomaali si wax u qaybsataa sideedaba waxa waaye siday u qaybsan jirtay wasaaradda maaliyadda waxaa lagu kabi jiray guddoomiyaha baarlamaanka sababtana waxay tahay wasaaradda maaliyadda guddoomiyaha baarlamaanka awoodda fulinta ma laha qoomiyaddana qoomiyad aad u tiro badan waaye waxaa kaloo jirta wasiirada hadda lana siiyey aa sheegaysa wasaaradda gaashaandhigga xataa waxa waaye taliyaha ciidanka guud ee soomaaliya waa madaxweynaha waaye taliyo kalaa la magacaabayaa oo xoogga dalka soomaaliyaga waa wasaare tayale maaha annaga shacabkii annaga aanna soo doortay ayaa ka xumaaday ka diidhiyey maanta meelo badan ayay afkaartooda ka dhiibteen annagoo matalayna qoomiyaddii uma geynayna annaga hadda dowladdan hadda uu magacaabay ra-iisul wasaare xasan kayre uusan cidna kala tashanin xildhibaanadeena qaarkood xataa albaabadu kasoo xirtay ballan intuu dar u dhiga oo ballanta uusan dadkii tixgelina la rabaa inuu qofka bini-aadanka aad tixgelisid waxaa jirta awood qaybsigii xataa qabaa'ilada aan ku qaadan halkan qabiilo aan lahayn